walaalo maanta la saaro xabad baa ka socota hubka noocyadiisa kala duwan artillery anti telegraph oo la isku adeegsanaya argagixisadu iskuday bay soo qaaday duqeymihii iskugu jira weerar haddana awgooda dib loogu celiyey waa laaga casareeya waan gartay hadda oo aad ila hadlaysi dagaalka xooggiisu halkee buu ka socdaa waa ka socdaa fulimaha hore sida bariga magaalada iyo galbeedka labada waa ka socdaa waan gartay dagaalkii maanta meydinka qaaday mise somaliland baa soo qaaday meydinka soo qaaday maraafiic magaalada kusoo tuurtuuray artilleriya ciidamada xoogga siina jawaab bay ka bixiyeen maraafiicda saasuu ku bilaabatay waan gartay marka xilligan oo aad la hadlaysay dagaalkii ma socdaa mise wuu istaagay maya waa socdaa jihada beri buuna ka socdaa jihada beri buu ka socdaa iyo tagalbeedba waa yahay marka warar baa waxay sheegayaan in ciidankii somaliland ay soo dhaafeen aagga deegaanka maraaga oo magaalada ay u soo dhow yihiin waa been weeye waa been ma dhici karto taas ciidanka somaliland halkee bay hadda joogaan meesha idinkugu sakayso oo ay joogaan waa halkee godkii goojacadee maraafiica ka soo rideen iyo wixii ka shisheeya goojacadee wixii ka shisheeya ay joogaan laakiin aaggan maraaga ma joogaan waxaas ma joogaan waxaas ciidamada xoogga ssc oo jooga oo shaqadooda haysta dalkooda dadkooda difaacanaya shinyadaas jabada argagixisada ay ku riyoonaysana cabar ka surtoomi maayaan waa yahay shalay wixii bilowday duqeymihii shalay magaalada lala dhacay iyo kuwii saaka magaalada ay ku soo tuureen ciidamada somaliland ma wax isku xiga bay ahaayeen dagaalka halkaas buu ka bilowday haade maraafiicu shalay iyagaa soo bilaabay maantana iyagaa bilaabay ciidamaduna ugu jawaabeen khasaare xoog lena way ku gaarsiiyeen khasaaraha ilaa hadda maxaan ognahay dhinaca somaliland iyo dhinaciina soo gaaray xaggeena khasaaro guryo u badan baa jira laakiinse saanu xogaha ku helano khasaaraha labada dhan dhanka argagixisadu ku badan yahay dhinaca somaliland ilaa imisa ayaa geeriyootay shalay ilaa maanta waay dad fara badan baa la sheegaya tirahooda mahayo dabankaan isku shuurki jirno sayno weeye se xogahooda haddaan ceebelay khasaaro badan oo nafeed baa gaadhay iyo mid gaadintaba wax gaadiida ama maxaabiisa oo aad gacanta ku haysaan ma jiraan waa la hayaa waa la hayaa wax abdi shurfaaday laakiinse wax nool ma hayno baawur gubatayda waa jira oo laga yeeriyo oo laga gubayaga argagixisada waxaana loo sheegay dagaalkii maanta inaad idinku qaadeen oo aagga goojacadda aad madaafiic ku garaacdeen madaaficda nagu iyadaa soo rigi jiray anaguna ciidamada xooggooda way isdifaacayeen ka yeeshay dee waa dhacal haddar waa dhacasa waa yahay marka waxaa leedahay dagaalka joojin mayno ilaa ciidanka somaliland ay ka baxaan gobolka sool midhaadusa laga hadhan diinmin dagaalku waad wadaysaan waan wadanaa wadahadalka waran ma ogoshiin wadahadal may haye wax wada hadal iyo wax xiir iyo wax naga dhexeeya nimanka aan xabad ahayn ma jirto marku waa xalka xabad baad u aragtaa hal aan xabad ahayn oo niman kaanu hayno ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega dhammays xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo keliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah uga shuba ii dahab koor nambarka xidig 1 ebr 1 afar gees